oo heestii oo ku ilmoway ay aad ka raaday mi kale yiraahdo profile madaxweyne waa ku salaam madaxweyne sadoo heestii ka hoostay ee ka hoos baxday ilka casaqays ee ma jirteen ma xaraga ma jirteen gabadha ma jirteen ku soo dhiibeen ee leeyidi ku difaac shiray iyo gabadhiisa isagoo ma la jeedin ee uu yiri stadium koris ayaa saddex bilood ku ciyaareysa hadda waxa uu yiri waxba waa qaban weysa waxa gar waa adweysa walaal waxa ka qabta heestii stadium koris ku tii ee shiine uu leeyahay ka hoosta markaas gabadhiisa uu leeyahay stadium koris waa garoon kubad cagta oo galan kumnaan ay lofti sadex ashi gasmi yaba hayta ay dadaw ee inta ma la tiqo ee meel ka saaray gasmi shiinifkiis ma fahmin miya aniga ma ogi istaadiyo koon isma hayka wadaan aniga ma ogi wambalay ma ka weyn aniga ma ogi sadex sano goor ma lagu dhalay karam ya aniga ma ogi sadex bilood iyo sadex sano tabaan aniga ma ogi xaalkasi yahay aniga ma ogi daga ka qoon miya ma fahmin aniga ma fahmin wax weyn miya arkay ma fahmin sabu xusuudan xawaaye ma fahmin ha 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 taaki waxa la yaabay hadda markay dagaalaya hadda waxa la baynaysaa xusuudan hadda koor waxaan daawaa film laba nimo socoto ayaa saacaynaa markay saacayaan gabdhaha la socday ay dilayaan kan gabadha kor koorta kan gabadha kor koorta imiga dagaal ku sii kayo dhaxeeya ee afloo iyo ninkii leeyahay ayuu kaalay iyo shiine culay iyo gabadha la caaya oo stadium koris stadium wambri lagu tilmaamaya rekord thank you oo baan almurzudiya marka waxaas weydiiyey say waxa socda rag waa isma ay kana si caadi u noola kan ragga gabdhaha in laga hadlo hoostooda laamiya macnaha ilaahay ma ka dhigin stadium koris manaar baldash ilaahay ma ka dhigin nicma jogan ilaahay ma ka dhigin garoon kumbli labadoodaba garoobo ma aha haddaa xitaa salax dhihinaadeen oo le salax ayaad xaafadii ku dheelaan waa dhalaleta waxba ahaanee laakiin stadium koris ama maradul qaadan kara hay stadium koris qasada aan kumbli laga hadlo ana ciyaaraha ma daawadeen wax badan baa la ishee marka waxa weeye shekooyin xiisala ayaa ka socda baraha bulshada dagaalku sii qaraaranaya waxa weeye ninka nabad diidan wuxuu daadinayay waa colaad horey ayaa u dhexdhexaadiyay CK iyo Yukano labaduba waxay moodeen xal in dadka go hore u soco go laakiin baad tahay good of social media tahay ba hore la mood aad Yukano ayay khataraa tahay kinga CK iyo balaay ka cabsi yaa tahay ayay soo caayay soo noo marka soo noqtiin oo tiin ii maada biyaa tahay Syria biyaa Syria soo caayay ها ها ما فهمتي ما فهمتي ما فهمتي ما فهمتي ما فهمتي عليك بحال كان مجال ها تدوينها فينا يا تدوينها فينا يا تدوينها فينا يا انت انا برك غاي اوف جود طب كشان هاي waa lagu xisay aladii waxa waa madaxweynaheedii ahayd dadkan ma taqaanaa